subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmaysa kakooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta mar kale ka doodi doona miisaaniyadda dowladda ee sanadkan; ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo xalay gacanta ku dhigay kooxo burcadda iyo ragga ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya; madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada booliiska ee Puntland; guddigii loo xilsaaray baaritaanka weerarkii hooyga nabadoon Yaasiin ee Gaalkacyo oo natiijo ka soo saaray; madaxweynaha Jubbaland oo xalay saraakiisha ku sugan degmada Dhoobley kala hadlay sidii loo qaadi lahaa howlgalka dhanaa Al-Shabaab; iyo Mareykanka oo soo bandhigay meydadka muhaajiriin laga helay gobolka Texas. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Waa subaxnimo talaada, taariikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha 6-aad sanadka 2022. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar la wariyeena Axmed Dir Nuur. Waad maasan tahay Cali Suxayfa. Inta aad maqasheen dhegaystayaal, qodobadii warkeenna ugu dar korona ayay ahaayeen. Markana ku soo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan, aynu ku bilownay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka doodi doona miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Maanta talaada waxaa lagu wadaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeeshaan kulan wadajir ah, kaasi oo ka qabsoomi doona xarunta Fil Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulan weynahan, kaas oo ajendihiisu yahay akhrinta labaad ee la marinaya miisaaniyadda qaranka 2022. Horey guddiga ku meel gaarka ee miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 3 jeer waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beelle. Wasiirka ayaana maanta la filayaa inuu hortagi doono baarlamaanka. Labada aqal ayaa markii ay akhrinta ku dhammeeyaan miisaaniyadda waxay qaadayaan cod, waxayna miisaaniyadda sanadkani gaaraysa 918,606,000, waana tii ugu badneed ee xukuumadda ay horgeyneysa baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 7-dii 7-aadkan ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana weli horyaala sharciyo dhowr ah oo u baahan inay ansixiyaan si loogu gudbiyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa xalay gacanta waxay ku soo dhigeen kooxo burcad ah iyo ragga ka ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Yaqshid, Kaaraan iyo Hilwaa waxay xalay howlgallo ka sameeyeen degmooyinkaasi, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabtay rag lagu tuhmayo inay ka tirsanaayeen kooxaha burcadda. Inta uu howlgalka sidoo kale socday, waxaa lagu soo qabtay hub iyo sidoo kale waxyaabaha ammaanka duuriya oo lagu gadeeyey xaafado ka mid ah degmooyinkaasi. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in howlgalladani ujeedadoodu ay ahayd sidii loo burburin lahaa goobo ganacsi oo lagu gaday waxyaabaha ammaanka duuriya iyo sidoo kale hub. Inta howlgalka socday, sidoo kale waxaa lagu qabtay hub lagu gadayay goob ganacsi oo ku taala mid ka mid ah degmooyinkii ay howlgallada ka sameeyeen ciidamada booliiska. Taliyaha qaybta bare ee booliiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay howlgalkaasi ku soo qabteen. Howlgal qaybta bari caawa quseeyey waxyaabihii aad arkayseena lagu soo qabtay xashiishadihii iyo calaqi iyo cirbadihii laysku durayo daragaaska qaybihiisa kala duwan iyo ciyaalweero waxay ahaayeen dhammaantoodba. Intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin guddoomiyaal ee qaabka aad loo soo shaqeeyey, cawada laysu xoojiyey oo garab laysu siiyey. Booliiskuna waa mahadsan yihiin, waa howshi guudo naga dhexaysay oo maalmahan ay naga dhexgashay munaasabadooyinku naga soo dhexgaleen. Tii oo loo sii labo jibaaro joogtaynayna oon joogtayn doona waay haddii alla yidhaaho. Sidaas darteed waxaan rabnaa shaqadaasuna waa joogto. Bulshadana waxaan leeyahay ka soo jawaaba waxyaabaha biri ka maalin dhibka idinku ah oo caqabada idinku ah. Caqabada koowaadna waxa waaye cunuga ka soo baxaya gurigaaga ood adigu cashada siinaydo oo dharka siinaydo usoo hoyanayo gurigaaga oo amni darada ka qayb qaadanaya.
waxaan leenahay waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa waa midka daraagiska gadaya oo ummada dhibaatay haya oo ardayda dhibaatada u geysanaya oo shacabka dhibaatada u geysan laga hoyaa karin masaajidka laga aadi karin waa caqabada labaad. Marka kaasan leenahay cid kasto amniga darra qarsataana ayaday caqabad ku noqonaysa gurigeeda wixii kasoo baxay. Waxaan leenahay amni darradu guriga amniga guriga ku soo bilowda amni darradu guriga ka soo bilaabta. Waxaan leenahay marka amni darraysan gurigiina ka imaanin howlgalkoonina howl joogtaa uu noo noqonayaa. Dhanka kale gudoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir Axmed Cabdullaahi Cariif oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani lagu soo qabtay kooxaha burcadda isla markaana dhibaatooyin fara badan u geysanayay dadka shacabka ah. Waxyaabaha amnigeeda lidiga ku ah oo ay maalmahan cabashada ka qabeen sidii dhaca moobeelada oo aan information badanna ka haynay lana dagaalamayna oo ay dadka ka cabanaya, horta mid ka mida waa haddaad fiiriso waxaad isleedahay wax badanaa laga qabtay. Dadka cabashadooda waxay u badneeday maalm isbuucyadii lasoo dhaafay tuuri in lagu dhacayo iyo in la dafacay, marka qoraguna kama mira sidii aan qoraga ula dagaalamayna inaan ula dagaalamayno kuwa tuuriyda wax ku dhaca iyo kuwa wax dafaba inaanan ogoleyn ayaan usoo baxnay. Sidoo kale waxaan meesha ka mirayn in operationada aad kana arki karteen inaan dagaalankeyni daraagiska aan kula jirna aan wadno oo darkiisiin caawa inaan gacanta kusoo dhignay goobo xashiish lagu gadaay iyo dadkii gadaay iyo wixii ay isticmaalayeen xashiishku iyo duuban iyo cirbadihii oo dadka ay u isticmaalayeen daraagada iyo dhammaan wax kasta oo ummaddan la dagaalamaya jiritaankeeda inaan aan ka hortagno waxaan ogolnaha ma jiraan. Inta dhammaan caawa la soo qabtay ama xashiish ha ahaado ama cirbad ha ahaado ama sandaqad lagu gadaay ha ahaado, caawa waxaad arkayseen sandaqad sidii gaari in loo soo raray habeenkiina meesha lasoo dhigaayo lagu gadaayo xashiishkii waagu markuu bareena laga qaadayo. Marka caawa waxaad goobjoog ka aheedeen oo arkayseen sandaqadii lasoo dhigay bacdal maqrib inaan meeshii ugu tagnay qashinku ku jira aan meeshii ku aad indhiin aad ku arkayseen. Marka haddii habeen lasoo dhigana saasoo kale habeenku u soconaa, haddii maalin lasoo dhigana waa waxayba ka cabsadaan oo sooba dhigi maayaanba. Muddooyinkii dambe shacabka gobolka Banaadir waxay cabasho ka muujinayaan kooxaha burcadda kuwaasi oo dhac iyo dil u geysanaya dadka shacabka ah, iyadoona degmooyinka qaarkood howlgallada lagu soo qabto inta badan kooxaha burcadda ee dhaca u geysanaya dadka shacabka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay kulan la qaatay wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka booliiska Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Danni ayaa xalay kulan la qaatay taliska ciidanka booliiska maamulka Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Cabdisamad Galan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ninka lagu magacaabo General Maxamed Cali Xaashi, taliye ku-xigeenka iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliiska Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Danni waxaa warbixin amni iyo sidoo kale shaqada booliisku sida uu socoto uu ka dhageystay taliska ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna madaxweynuhu bogaadiyey in la sii wado howlgallada amniga lagu sugayo ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Danni ayaa saraakiisha ciidamada faray inay sii xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saraakiisha ku sugan degmada Dhoobley iyo gobolka Jubbada Hoose waxa uu kala hadlay sidii loo qaadi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Warkan waxaa kismaaya kasoo diray wariyaheena Cabdulmajiid Cabaas Aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose xilli maalmihii dambe uu halkaasi howlo shaqo u joogo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland tan iyo wixii ka dambeeyay markii si rasmi ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland degmonimo ay u aqoonsadeen degmooyinka Buur Dhuubo iyo weliba Dhoobley. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saraakiisha waxa uu ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda amniga ee deegaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu dhinacyadu xilligan uu ku booriyay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugan inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dhinacyada saraakiisha waxa uu xilligan ku booriyay in ay markaa feejignaan dheeri ah sameeyaan inta lagu guda jiro howlaha u diyaargarowga howlgalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in dib loogala wareego deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale saraakiisha waxa uu xaqiijiyay in xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay u soo jeesatay
sidii deegaanada gacanteeda ka maqan dib ay ula wareegi lahayd, waxaase uu markaa carabaabay in muhiimadda koowaad xilligan saraakiisha looga baahan yahay ay tahay dardargelinta howlaha iyo weliba inay hormuud u noqdaan howlgalka lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale oo caasimadu ahi dowlad goboleedka Jubbaland. أحمد مدوبة أياد إن عكال إسراكيشا وحا إياغونا دنكو دا أصوب باندigين عقابادا حيليغن أكو جيدا من عيدا مدى كلدوان أكو سوغن مغالا دا دوبلي أغوبال كجوبة دا حوسي إياغونا بلان قادة إن دنكو دا إسراكيشا أي هرمود ونقون دونان داقال كالوغول جيرو داقال مياشا الشباب إياغونا مركا إنتا كدب أحاقيجي إنغو دا هامبا كولانكو دا إسراكيشا إيو مدحوينوه ومركا كسو بحاي أور مرتياد oo looga hadlay xaaladda amni ee deegaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madobe oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale la filayaa in uu tago deegaanada kale ee hoostaga degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ka mid tahay Diif iyo Girilay, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic, KNN. Kismaayo gudigii loo xil saaray baaritaanka weerarkii hoyga nabadoon Yasiin ee magaalada Gaalkacyo oo natiijo laga soo saaray. Gudiga ka kooban 6 xubnood oo xukuumadda Puntland ay u xil saartay baarista weerarkii dhawaan lagu qaaday beerta nabadoon Yasiin Cabdi Samad ee magaalada Gaalkacyo ayaa maamulka u gudbiyay natiijadii ka soo baxday baaritaankooda. Warbixin ayaa la soo bandhigay taas oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay dhacdadaasi iyo cidii mas'uuliyadda iska leh, waxaana gudigu ku taliyay in dowladda ay bixiso khasaarihii meeshaasi ka dhacay iyo naf iyo maalba, islamarkaana waa khasaarihii halkaasi ka dhacay, islamarkaana raalligelin ay ka bixiso maamul goboleedka Puntland waxyeeladii gaartay mas'uuliyiintaasi ama dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Warbixinta gudiga ayaa lagu sheegay in dhacdadaasi ay ku dhimatay uu ku dhintay aniraade hal askari oo ka tirsan ciidanka BSF ee maamulka Puntland oo ilaalinayay goobta, halka ay ku dhaawacmay nabadoon Yasiin Cabdi Samad iyo sidoo kale taliyaha ku xigeenkii qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaan la dhexe Cabdi Saciid Xuseen Jaamac ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale askari kale oo ka tirsanaa ciidanka BSF ee sida gaarka u tababaran. Gudiga ayaa sidoo kale cadeeyay in dhibaatada halkaasii ka dhacday ay mas'uul ka yihiin taliyaha ku xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug ee dhaawac ah Gaashaan leh Cabdi Saciid Xuseen Jaamac iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Siinahay ee magaalada Gaalkacyo laba xidig la Saciid Salaad, waxaana taliska booliska loogu baaqay inay tallaabo ay ka qaadaan saraakiisha ku eedeysan ee mas'uuliyad darada falka halkaasii ka dhacay. Halka warkaas aad ka dhigaysanaysaan waa raadiyaha kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwada ugu doorkaroon hadaynu aadno. Dowladda Mareykanka waxay soo bandhigtay meydadka muhaajiriin lagu helay waa muhaajiriin laga helay gobolka Texas magaalada ka tirsan. Ugu yaraan 46 qof ayaa la rumaysan yahay inay yihiin dad muhaajiriin aha, ayaa meydkooda laga dhaxlay gaari nooca xamuulka qaadaha dowladka magaalada Santi Antino ee ka tirsan gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Sargaalka tirsan shaqaalaha dabdamiska ayaa sheegay in 16 qof oo kale ay ku jireen 4 caruur ah oo aad u da'yar ah, kuwaas oo laga dhaxlay meydadka. Dadka qaar ayaa naf loogu gaaray sida wararka ka soo baxay Mareykanka lagu sheegay, waxaana loola cararay isbitaalka ku yaala gudaha gobolkaasi Texas. Charles Hodo oo ah madaxa shaqaalaha dabdamiska ayaa warbaahinta u sheegay in shaqaalaha gurmadka degdeg ah ay yimaadeen goobta kadib markii ay heleen warar sheegaya in halkaasi uu yaalo qof meed ah, balse halkaasi dhacdo ka duwan ay ugu tageen oo meedad fara badan halkaas ay ugu tageen. Tiro badan oo shaqaalaha gurmadka degdeg ah oo ay ku jiraan booliska iyo dabdamiska iyo kuwa ambalaasta ayaa la arkayay iyagoo ku hareereysan gaari weyn oo meedadka ay ku dhex jiraan. Muhaajiriintan ayaa la isku dayay in si dhow Maleysiya lagu geliyo qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalkaasi Mareykanka. Qulqulka muhaajiriinta dunida inteeda kale ka imaanaya ayaa ku sii qulqulaya qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalka Mareykanka, kuwaas oo tirada dadka ku sii qulqulaya Mareykanka ay sii farabateen sanadadii u dambeeyay. Warkii subaxnimo aad ka dhageysanaysaan raadiyaha kulmiye subaxnimadan waa inaga intaas dhageystayaal. Cidii warkeena uu seego waxay dib uga daalacan karaan baraha bulshada aan kulanahay internetka iyo sidoo kale mareegta
على الانترنت كلنا هي اه راديو كلمية دوت نت نبتقلي.